fahma dawladdu waxay tiri go'aamadii aan rabnay in aan bedelno siiba dhanka safarada ee loo tagi jiray caalamka inay dawladda ingiriiska arintaasi ay u badan tahay in aysan suurtageli doonin waayo waxay yidhaahdeen xanuunkii oo dib u bilaabmay inuu waddanka uu ku soo bato. Ra-iisul wasaaraha waxa kale uu yidhi annaga kama xishoonayno ama kama xishoonayo in aan waddanka ingiriiska haddana aan dib lockdown aan u geliyo haddii aysan bulshada waddankan ingiriiska ay cooperation ama aysan dawladda la shaqaynin iyagoo markaasi iska ilaalinaya xeerarka iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Maxaa ka mid ah haddii markaasi dadka la yiri isku tagitaankii iyo meelaha qaarkood oo khatarteeda ay mudan tahay siiba xaafadaha ee dadka eeshiyaanka u badan yihiin dida haba ahaatee ama baararka ay leeyihiin dadka eeshiyaanka xitaa raashinka aan kasoo gadanayno dukaamada waaweyn ee khudaarta iibiya ee eeshiyaanka ay leeyihiin haddii aad soo iibsato fadlan isku day inaad iska dhaqdaan. Haddaad moos soo gadataan ka dhaqa caruurta, haddaad qara soo gadataa xilliga kuleelaha ayaa lagu jiraa. Manga ayaa aad u badan muddooyinkii dambe, aad moodaa mangaha inuu aad iyo aad u badan yahay. Waxyaabahaasoo dhan fadlan iska jira, isla markaasina maadaama ay raashinka oo mangaha u badan yahay. Inta badan India laga keeno, laga yaabo inay viruski way baakadihii ay ku soo gureen ama cambihii naftigiisa aad iibsanayso in uu markaasi viruska u wato, waana virus aad u degdega, waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, waxaa laga yaabaa guriga oo dhan hal mar inay soo dhacaan, subxaanallah. Marka fadlan waa inaan indhaha furnaa, raashinkan soo iibsanayno siiba aan kasoo iibsanayno dukaamada waaweyn ee dadka eeshiyaanka ay leeyihiin, inaad markaasi ka taxadirtaan, aad iska dhaqdaan. Sababta wax kale maamaal dhaweed anigoo qara soo iibsanaya waxaan arkay wiilkii ka shaqaynaya oo hindhishaya ama isagoo sanka markaasi taataabanaya isla markaasina uu dul taagan yahay qarihi a iibsanaya, runtii dib aan iskaga soo noqday in la cabsado. Cabsi baa ilaah leh, laakiinse cabsida mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, fadlan aan isku dayno dukaamada eeshiyaanka aan waxaan ka iibsanno, in aan isku dayno in raashinkan kasoo iibsanno aan iska dhaqno, maadaama raashinka uu dhulkoodii uu ka yimid. Marka asxaabay, waxaa weeye isbedelada ama dowladda waxyaabaha keliya oo cabsida haatan ku hayso waxaa weeye dadkii oo isdhexgalkii bilaabmay oo aad moodo inay dadkii isku tagtagayaan ama xanuunkii coronaviruska nooca hindidu aad u ba-an yahay, dad baa waxay ku leeyihiin maadaama aan labada tilaal qaatay rajadaydu ka waran. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xitaa haddaad laba tilaal qaadato xanuunkani isnoo garantiid inuusan kugu dhicinin, garantiid maaha. Anaga labada tilaal waan qaatay, laakiinse haddaad eegto culimada sayniska waddankan ingiriiska, is not guarantee. Qofka markuu isagoo laba tilaal wato, xitaa hadduu waddamada qaarkood uu tago, markuu soo laabto karantiin ma galayaa? Yes ayay dowladda tiri, waayo qofkaasi isaga naftigiisa inuu cudurka xambaarsan yahay ayaa laga yaabaa, subxaanallah. Marka tilaalkan laisla tilaalayo ma ahan mid 100% barotecti ka ah ama runtii joojinaya xanuunka coronaviruska. Waa dadaal uun dadka haddii uu markaas uu ku dhaco in adkaysigiina loo kordhiyo la leeyahay, qofka intuu degdeg ugu dhaco kadibna islamarka isbitaal la geeyo oo maxaa la dhaha ventilator u baahdo, waxyaabahaasaad moodaa in uu qofka ka yar hakinayo, laakiinse inuu xanuunka uu kugu dhacayo waxaa weeye waa ay dhici kartaa, sida culimada sayniska ee caalamka ay leeyihiin. Marka arrimahan waa arrimaha ugu wanaagsan aan isleeyahay bulshada Soomaaliya hadday wax ka yar ogaadaan habdhaqanka aan markaasi waddanka aan ku joogno, dhaqdhaqaaqa aan samaynayno, habka aan iskugu tagayno, dukaamada wax ka iibsanayno, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba markaasi loo baahan yahay in aan ka feeljignaano oo caruurta xitaa marka ay iskuulada ay kasoo laabtaan la isku dayo xitaa inay caruurta gacmaha dhaqdaan, because boqolkiiba eriyada ay Soomaalida inta badan ay degan yihiin caruurta iskuulada ka dhigata waxay u badan yihiin hindida, Pakistaanta, Bangaladeshka, waa waddamadan Asia ay caruurta u badan yihiin. Soomaalida muddooyinkii dambe waxaa mooda caruurtooda inay aad iyo aad iskuulada ugu yaraanayaan. Wax kale ma ahan reerihii Soomaali horey caruurta u dhaleen, caruurta hore loo dhalo waa ay koreen, generationka cusubna wax maba dhalooyin, ma rabaanba inayba guursadaan. Sidaasi darteed iskuulada caruurtii Soomaalida aad gabaabsi ugu yihiin, oo waxaa joogsaday dadkii ubadka hore u dhaleen
kuwii ay dhaleen oo yaro korena ma ogol inay haatan guursadaan. Hadday guursadaanna waxay noqdeen gabdho isduraya ama wiilal isduraya oo canuurta anaga ma rabna haatan. Marka sidaasi darteeda inta iskuullada noo dhigata oo haatan guryaha ku soo laabanaya in indhaha runtii lagu hayo. Xanuunkan waa xanuun dilaa asxaabey, runtii aad umahadsantihiin sida sharafta leh aad mar waliba aad igala socotaan aaladan internetka, aan idinkugu soo gudbiyo waxyaabahan isleeyahay Soomaalidu ha ka faa'iidaystaan. Dadka qaarkood runtii mar qaarkood isha waxaan ku hayaa qoraaladiina ama comankiina masaajidaha lagu dukanayo dadka eshiyaanka u badan. Dadka eshiyaanka maadaama u badan waa dad qufac badan, runtii qofka reer UK ayaa garanaya obaleera dad aad aad u qufac badan waa. Markaa masaajidka aad tagto leenkiiba ugu yaraan 5 qof 6 qofaa qufaca ku jira qaftasaalahaya, waa dad xanuunka TB-gu aad ugu badan yahay. Ma dhaheyno masaajidaha yaa la tagin, laakiin in la taxadiro oo taxadirka la badiyo. Masaajidka haddaad tagtaan runtii inaad saligaaga aad sii qaadato inta uu kaa jiro. Waagii hore hag baa la isiin jiray, laakiin hag ma jirto. Haddii salaad la dukado, qof waliba waxaa weeye inuu dib u soo laabto oo gurigiisa sunnada ku dukado ayaa runtii ay masaajidaha go'aan ku gaareen. Marka fadlan siiba ragga, haddaad masaajidaha aad tagtaan oo aad guryihiina ku soo laabataan, fadlan gacmaha iska dhaqaan intaadan xaajadaada iyo caruurtaada aadan ku degdegin. Waa in indhaha la fura. Indian maxala variant haatan socda waa mid aad u degdegsiimo badan. Insha Allah hadduu eebaraalka noqdo, mar walba waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbiyo wax alaala wixii abdayd ah. Maadaama uu xanuunku kordhay 4,802 qofood 24 saacadoodii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska laga helay, waxaa loo baahan yahay in arrimahaas oo dhan. Marka coronavirus-ku kuma koobna oo keliya dadka Soomaalida oo UK ku nool, waddanka Denmark oo maanta wararka ugu dambeeyey anoo hadda daawanay aan fursad u helay, waxay yiraahdeen ugu yaraan 4 milyan oo minka xayawaanka la yiraahdo ayay dilayaan. Waa 4 milyan oo minka xayawaanka la yiraahdo, xayawaankaasi oo la ogaaday in xanuunka coronaviruska uu markaasi uu qaaday oo dadkan uu sii gaarsiin karo. Teeda xigta, waxaa la yiri hore waxay u dileen waa waddanka Denmark 17 milyan oo minki isla xayawaankaas ah. Xayawaankaas oo xayawaanada inta aad ugu badan waddanka Denmark iyo waddamada Sweden oo xanuunada si fudud ay u qaadeen koronihii, isla markaasina bulshada intiisa kale ayay